السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودين سلام دمام ولا له جميل البودون كأجوتين سلوا هذا وولاشين أدنى كان كان قدا ونسين وأدنى هنا أصحاب تدخالي عن جعله ما شاء الله كم أنتي القروح بدن إيسو دري وكسب سن برنامج كان برنامج همين نحدث كهد ليني إيسو دري أو إله كسو هذا سيدن كأما كرنا ماليزيا مركا أنجوبنا سوماليا عربا إن شاء الله إنا كغا حطلو مركا سو دوادا يا إذن لايا جنال كجنال كينا واي عدسيقين والا تحقلنا يا مروال بو يميل كستو أجوكتين إن شاء الله وغورين وحان لحطلا دادك سومالي جوغان إن شاء الله dadka kale oo dibada ha joogan kale ani dibada magii maani Soomaaliya kasoo galay marka Soomaaliya marka ka imaanaya idin la wadaaga hadii alle yiraahdo dadka dibada ka imaada passport ay wataan iga marka si isku xalin lahaayeen ee lacagaha ee ticketka ee wixii markaasiiti ee sameel lahaayeen kale wadambo ee si lagu imaado kale ani ma sheegi kari iga kaas macnaha inay soo raadsadaan kula talin lahaa insha Allah dadka Soomaali jooga maadaama aniga ah Soomaali ka soo galnay oo dad badan Soomaali ka soo galaan si fiican oo la socdo aan waxa rabaa inaan la wadaago arintan intii iga soo dalbadeen insha Allah marka ugu horeentii waxa loo baahan horta marka ka imaaneysid Soomaaliya hadda ku soo galeysid dalxiis siyaabo kala duwan lagu soo galaa waxaa lagu soo galaa dalxiis waxaa lagu soo galaa caafimaad waxaa lagu soo galaa waxbarasho ma fahanteen marka hadaa idin sheego dalxiiska dalxiiska waxaa sameysanaysa hotel booking ah aa sameysanaysa inta kaaga sameynayo hotel booking lacag adiga waxaa soo dirsanaysa wixii markaas hotelka la kireynayo kadib hotelkii lagu bukima airport marka ka soo galeysid waxaa leedahay booking hotel waxaan u socdaa dalxiis aan u socdaa marka muhiimadu waxay tahay $2,000 oo pocket money ah inaad gacanta ku wadatid iyo boorso yar oo iska oo dharkaaga kugu jiro ayaa la rabaa marka tikidka kale Soomaali passportka marka sameysanaysid adey waxa maleena $100 in it I think marka aan sameynayo halahaas ahay marka tikidkana kale tikidku wuu isba bedelaa hadba si waaye hadba si oo tikidka ku goosanaysa waqtiga aniga imaaneeni kale adi marka hadda Malaysia hadda ugu dambeyn laakin kule diyaar ma furno waqtiyadan laakin waqtiga oo markii la furo diyaaradaha waqtiga anaga imaaneen way ka sii raqiisanaayeen laakin hadda saaid uu kacay because saaid aan lagu soo batay maashaha Soomaalidayna waxa waaye meel hadda isugu sheegno waxa waaye waa la soo carara marka insha Allah qofka dalxiiska ku imaanaayo waxaa ku filan markuu Malaysia imaanayo 1900 ilaa 1800 ilaa 2000 ku tasho adiga $2,000 aad Malaysia ku imaaneysa waa adigoo haysatid 2000 kale oo gacan qabsi ee $4,000 $2,000 gacan qabsiga macnaheedu ana qoto inaa qof oo ganacsato dahab leh si adniideed ku jirta idinka hadla inaa oo markaas qof uun laga soo qaado oo hadhow loo celiyo siyaabo kala duwan ay sameeyaan dadka Soomaali ka soo baxay hadhow bukad markaa niga waa la celiyaa ehel iyo kharaab iyo tol iyo laga soo qaadaa kadibna way celiyaa marka daarta saas waa sameey karta qofka dalxiiska badanaa oo waxay dadka ay ku imaadaan oo shuur ee oo la hubo caafimaadkan waxaa la sameeyaa dadka waxay ku imaadaan warqad codsi ah oo Soomaaliya laga soo dhiibaa oo caafimaad qofka inuu jirin yahay oo macnaha caafimaad rabo oo Malaysia inuu caafimaad u imaado ay soo sameeyaan kadib isbitaalka ya qofa inta jooga isbitaalka geenaayo isbitaalka ya warqadi soo sameeynaayo oo macna cadeynaayo qofkaas inuu jirin yahay oo isbitaal loo soo wado kadib waxaa laga rabaa isbitaalka in lacag la dhigo lacag $100 gaaraya ina dhigtida laga rabaa marka passportkaagu ku sameysan yahay warqadii aad ku imaan lahayd caafimaadkan saas waaye $100 tikidkii aad ku soo haray tikidka hadba muxuu markuu maraayo
حمره كون يو هذيك مو تيكت وقتي إذا معناه هو إس ببدلا تيكت كي مشي كر أنت سفكسد برايس إم دي كر لك ديار ذها يوقتي مركز تلتاجين هاي يكو حيران تهاي دارة الديار ديار مريسو إتوبيو كله ويكر رخيص تهاي كان دوبي سو مريسو إذا نكستو واسكا خالي مركز ديار ذا هي كو حيران تهاي إماراتسكا iyo khadar mid kamaray iyo mid Ethiopia maray ee kala yihiin marka diyaaradaha ay ku xiran tahay iyo hadba tikidka meeho marayo laakiin ani waxa ku huba $2,000 inay ku filan tahay Malaysia imaashayis inay intaas jag ay ku tahay ku filan tahay aan ku huba waa $2,000 ina oo aad diyaarsatid mar walba hadii naqato caafimaad ku imaa hadeena qato dalxiis ku ima hadeena qato waxbarasho oo inta ka ku dhameeyaan qolada waxbarashada ku dhameeyaan hadeena qato laakiin $2,000 in Malaysia ayba marka anaga imaaneen 1,600 1,800 hadba si uu ahaa laakiin hadda wixii waa kasi qaliyoobay waa $2,000 in ay tahay ku huba hadii lagu soo celiyo 100 qolay waa adi ii nasiibkaaga laakin caafimaadka marka imaadid inta qolada caafimaadka kula soo xariireyso oo elborka ku ka bixineyso oo dhahaysa qofkan anaga waxna caafimaad u socdaa isbitaalkaasi tii qoladii ku imaaneysa isbitaalka ka bixineyso elborka kadib adiga magaalkaaga iska galeysa isbitaalka waa maalintii labaad aada check in aan marta oo $100 hadii wax kugu soo baxaan ama kali xanuun wax ilaahay macnaa markaas aad binaadan waa meel leen la anahay wixii adii markaas aad kugu soo baxo waxaa laga googoosna ama $100 ku lagu siiyo ama wax wax inta kaaga baxbaxo adii $100 uu wax uu wax kaaga soo hara deposit waayo oo caafimaadka oo isbitaalada xoolaha isbitaalka ku hayso marka waa sidaas xoolaha caafimaadka nasaas tahay marxaladahooda marka Malaysia imaadinta kale waa ka adiga horta bukaat maniga muhiim ah bukaat maniga 2,000 muhiim ah because marka Malaysia soo galeysid dubay waa lagu weydiinayaa inaad bukaat mani wadatid wadan walba aad soo gaareysid oo transit aad ku tahay bukaat maniga waa inaad tustaa dhahdaa bukaat manigeega waa kan waxaan u socdaa dalxiis ama waxaan u socdaa teeda kale waxaa jirta xataa boorsooyinka dubay marka soo mareysid $80 oo boorsada $84 inay tahay aan rajeynaa oo maleynaan because intaas aa laga qaaday oo lacagta boorsada ah inaad dhiibaysid marka Malaysia imaaneysid lacagtaas boorsada waa laga rabaa oo boorsooyinka 36 kiilo inay tahay maleynaa aa laga rabaa in aa leedahay laakiin marka imaadid hadii boorso aadan rabin 9 kiilo oo gacan qaad ah leedahay oo boorso soo qaadin laakiin hadii uu macnaha 8 iyo 4 iyo 6 kiilo haduu ka badan yahay lacag kale waaye marka imaadid Dubai as marxaba xoolaha la dhahay marxaba umaleena marhaba umaleena adi inay tahay xoladaas ee ka qaadayso lacagta boorsada ee $80 oo gooni ah lacagta boorsada waaye xoladaas ee oo Dubai aqaabilsan qaadayso marka la socotaasna marka Dubai imaadad in lacagtaas laga rabo marka wadan walba soo gaartay calaashan oo transit aniga marka oo soo bixeenay Malaysia waxa soo marnay Hargeysa aan ku degnay qadada meesha laga qaaday oo macnaha subaxdii soo baxnay 2 saac 3 saac mana ka soo duulay duhurdii Hargeysa imaanay Hargeysa macnaha mala degin diyaarad dad leey soo koray dad ay ka dagay kadib hadana Dubai nagu dejisay Dubai aan wax badan aan joognay oo lagu baashaalay kadib haween sax dhahan ka soo baxnay Dubai Dubaysa ugu soo baxnay waxa imaanay Colombo meel la dhahayo imaanay Colombo si xoga loo joojiyay Colombo to Colombour kadib Colombour imaanay marka wadan walba soo gaareysid adiga waxa laga rabaa in dhufurnaan oo ina muujisid ad adeeg waxa laga rabaa in adigoo dhan macnaha wax walba xaadir ah u ahaatid oo taxadirnaatid marka waa iska ogtahay wadan marka oo maxaa waya
wadanka aad kasoo tagtid macnaha wadamo kale markaa soo gaartid, kasto furfurnaa iyo aad adeega lagaa rabaa, markaa taasna ku dadaal insha allah. Haddii kale ama boorsaa dhuntay ama saana naqatay ama tikitkiya kaa dhacay ama diyaarad ya kaa tagtay, wax un un adiga waxa waaye ilaah haniyi kuriyo insha allah. Inta rabto safar soo rabto wax un adiga kolay, haddii oo iska dhidhigtid qof lahaya ah waa arkaysaa. Markaa tartiibkiina waxa waaye mar dhoof hadaa tahayna, kastaba iska dhibaatadeeda waa iska badan tahay. Waxaan rajaynaa qof la isoo wada raaca, calashaan anaga markaa soo baxeen, aniga markaa kusoo baxaay dadaa sugeen, oo macnaha dad badanna soo wada raacnay oo Soomaaliya kasoo wada baxaayo, tiim dhuna aheen oo hal qof nasoo saaray diyaaradda. Inta kasalaama walaalkii Mustaf la dhahaayo, aa Soomaaliya xamarweyne, ma og had inuu dhaafay. In kale ninkaasaa nasoo dhameeyey, laakiin maasha allah ma oga hadii inuu dhaafay. In kale ma xusuusto, waa 5 sano ka hor. Marka insha allah inikan waxaan rajaynaa qolo oo qolyo fiican way joogaan Soomaaliya, marka inaa uu la xiriirtaan arrimahaasiti oo bixitaanka iyo lacagaha iyo waxaas aa ka weydisaan. Laakiin intaa ogahay waa intaas. Marka Kalambuur soo gaartidne, marka boorsadaada waxaa lagu fasaxaa marka adiga meesha kasoo baxay. Ma og boorsada markaa soo tagtas markii waa raasanay umaleynaa. Waa hil maamulay 5 sano ka hor oo ahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay lacagta boqod maniga inaa gacanta aa ku wadatid. Boqod maniga haddaadan wadanin waxa waaye dagaal, waa meesha sida ay ku leeyihiin. Inkastoo aanay boqod mani badan aa wadanin, haddana dadka aan isla wada socnay aatiin wada ahayn maamada oo isla socon, ilaahay khayr ha siiye. Waxay dhahday anaga isla socona waa kana intaan lacagaa wadanaa. Markii idan intaa kasalaama maasha allah, maalintaas aad ay iiga farxisay. Boqod mani jidka nooga soo baxbaxay, lacag wax yara iiga dhibnaay. Marka dhammaystirkii maamada waxay dhahday waxbaa ka cabsanay anaa waday. Marka maasha allah waqti badan isla soo qaadan maamadaas. Marka idin leeyahay dad isoo wada raaca, saasoo kale waay elboorka waqti badan la joogaa. Marka waa baashaal ama kaftan ama in qofka ku dhiirigeliyo u baahan tahay. Marka insha allah waa sidaas. Intaasiti aa idin ogahay, aa idin soo gudbi. Haddaa fikir kale qabtiinna waa idinsoo sheegi kartiin, waa idin la wadaagaa, waa idin soo duuba. Insha allah du'aa la yiraahdo dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida wacno wanaagsan aa mar walba ii jeceshiin aa rabtiin inaa wax walba idinkaga soo hadlo. Codsigiinana waa idin tixgelinaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay fideogan intaasaa rabaa inaa kusoo koobo. Haddii fikir qabtid markoode marwaada kugu celinaa iyo soo wadaag commentiga iigu soo qor. Waa idin lasoo wadaaga anigana intaa ogahay karaankeyga ah. Insha allah fideogana waxaan jeclahay intaas inaa kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.